sagal ki ol daro raha sol baha ino subah hasro dilago saha sagal ki ol daro raha sol baha ino subah haro dilago saha haddana hooyooyinkii asliga ahaa ee meeshan deganaa qabiil baa ka tabargalay waxaan rabnaa qabiilka inaan qowracnay diyaar muutiin qabiilka inaan qowracno yaan diyaar u nahay siyaasad xumo waxaan ii siyaasin baayan maishan baaya hooyooyinkii haddaan nahay qabiil baa nalagu kala geeyey qabiilkaasaan diidannahay waxaan rabnaa ama ugu qoraal yidhi ama aqoon ugu baan qoonaa naasir jooblan wataa miyla qaadeen naasir baan wataa biidnillaahi kariim insha allah wuuna soo geli aan rabaa naasir jafle miyla qaadeen asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaa la yidhahaa cadeey cabdi waxaan ni salaamayaa dhammaan gaarisa oo qabiil lahayn oo dadka anagu waanaa injigi reer gaarisa ahaa waxaan soo dhowaynayaa naasir jafle naasir waxaan u soo dhowaynahay waa nin wadani ah oon aqaana aabihi aqaana aadi aan ka saaya oo gaaris ku dhashay oo jariibu ka akhristay waa wiilkaanagii waxaan soo dhowaynahay mb gaarisa tonshiid baan ku soo dhowaynayaa wax aan qarinayana mara annakaa fikirnay haweenka haddaan nahay annakaa fikirnay annakaa cawdaq iyo cawlaad iyo intii walaaloo dhan isu qabsannay annakaa maagnay annakaa madaxayna ka fikirnay waana soo dhowaynanaa joofla joobaan leeyahay walaalkay waxaan weydinayaa asagaa wiilka annaga ah asagaa gaaris ku dhashay asagaa gariibu kuu soo koray asagaa annakala gaarsanay annakoo asagoo ilmaa boodkaanaga ku dheeli jiray inuu dalki aan u ciilanna uu noo qabtaan rabnaa oo meesha annadi uu nooga soo baxay meeshaan ka ciilanna uu nooga soo baxaan rabnaa oo qabiilkan gaaris handeeyey ee baroodyaha laisla qabsanaayo ee cawdaq cowlaan baangadaha isla taagan yihiin inuu ka dhex shaqeeyo oo guddi uu bixiyo oo na kala reebo oo dhiggi u daboolaan ayaan rabnaa anoo afkii reer gaaris maamooyinkii reer gaaris afkooda ku hadlaya salaam wacan baa inay salaamayaan maanta wiilkanaytow wax ogaadan absamo gember noo soo dhigto noo yeerta asagaa jira sida ayadana uu ku meedsan yahay annakana waan qaadna joofla ma qaadeen bunge juug joofla juug sidii reew idhegeysta sidii reewa jeer baan rabnaa wax qabiil la dhihi tuweke kando waxaan ku kala go'anay waa qabiil wixii dhib qaba waa maama haddii laga dhintay ilmaheeda iidaa ku rafaadi haddii la furo ilmaheeda iidaa ku rafaadi aqliyeesta labada boqol iska daaya waa maama ma aqliyeesha wax qabiil la dhihi anta cuska dhigno ninkii wax noo gala joofle duushantaa sano intaan gelinno oo ilaahay sii waxna noo qoon waaytuna to ataayee saa ogaada karibu meeshimoa gaarisa county karibu waa faadme ismaaciil ogaadeen dhulkan wuu wala degan yahay cowbaaq iyo cowlahan maxaa u dhexeeyaa dhulkoodil baa la qaatay cowlahan iyo cowbaaq maataan maxaldahay qoryo maanta waxaan rabnaa arrintan maanta inay naga dhammaato maanta naasir joofle inuu dhameeyo habar dambe ina weynin qabiil inaa tuurno qabiil waa tuurnay ogaadeen baan nahay ogaadeen midaasan baan nahay qabiil waxsoo dhaho waan tuurne naasir baan dooranay naasir baan qaadnay wiilkan yar baan qaadnay gabdhaha reer gaarisow salaamu calaykum ma fiican tihiin waxaan u malaynaya aniga waxaan deganahay meel la yidhahdo jaribo midhicon wiilkan deris baan nahay
شريف ميدو كول بان دغنا هاي ويلكن اسغا درس بان هاي لبدي جور هره او دحو وان دورني حدنا وحان ديار ان هاي ان ان دورنو قبيله مربنا درت عيب لغاوي عليها السلام عليكم انا وحان كو هادلا يا غبدها اولاق عدكودي ناصر جافلا وحو او امالا وا غبدها اولاق او غوشه او دغتاي waxaan bii oo kalaadna umaalayna majra nasir jafla hortiisa noo yeertay nasir jafla waa wiil ogaadeen absama cowlahan reey waafatay an reeraya aan ahay reey fata reey waafatan jiiraan la waxaan idin sheegayaa amala ari hadal badan ma aqaani awd aqbaanahay awd aqbu soo cusla wu noo imaada dir iyo daarood uma kara xirno kuuraha buraan bur yar baan u qaadi rabaa warnaasil ha isciilin oo ciilna ha isku badin cabdallayaca wadaaq baa codeyn rabaa makaahil cudud weyne aduu ku codeyn rabaa owlahin idilkiisa aduu ku codeyn rabaa bahgeeriya jooga aday ku codeyn rabaa makaahil cudud weyne aduu ku codeyn rabaa culumay ya caamo aday ku codeyn rabaan canugaya cinrowga aday ku codeyn rabaan cabdallayaca wadaaq wuu codeyn rabaa makaahil cudud weyne wuu ku codeyn rabaa bahgeeri ceeblaawe way ku codeyn rabaan sibeer macabsoode wuu ku codeyn rabaa yeeranayna wiilkan inuu walaalka anaga yahaan oogu yeeranay waa wiil ogaadeen waxa dhib oo ka jiro ma jirto kuurahana nin walba khiyaar iyo bar buu qabaa canuga yare aad dhashe ma qasbi kartid wax qasbiyo iskule ma jiro haa cawaaq baan nahay wiilkan aanu yeeranayna waa cowlahan hadduu cowlahan iyo cowlahan waa wiil ogaadeen ogaadeen iska daaya soomaali maxamed baan yeeran karnaa khiyaar iyo bar baan qabnaa marka cali waayaaban aadi rabno hadda wiilka anaga ogaadeen baa helnaybo wax shii baan ka qabnana malaha annaka ayaa annaga dambe iyo ilmaha annaga meesha u roon unba annagana noo roon marka waxaan leeyahay anigoo oo maaratay afka gabdhaha oo gurubka ay ku hadlahayo oo walaalka noo soo garbuuxiyana uu ku mahadsan yahay wiilka anaga naasir waan qaadne waanan qaadne ilaahayna hanala garab galo maan qaadne naasir ilama qaadeen naasir juu naasir juu naasir isciilino ciddaha isku roogin adooba lagu ciilin ciishoodayay hadhiin ogaadeen dheera muu ku dhaleen rabaan cabdallayaca wadaaq cidaha reer maxamed sideer macaabsoode makaahilka cudud daweed cowlahan ceeblaawe iyo caalimada bahgari adoobadaybo cudow ku cadeenayaan culumaya cama adigay ku soo cuskani adaba waa iscin inoho ciddaha isku rabeesalaam bacdigeed maxaan salaamayaa embigaayn cusban naasir jofle soomaali maxay tiri horta waarun qabiil ma fiicno somali maxay tiri libaax labaraq lagama kiciyo horta anaga embi waan ku wadanaa been kuma sheegayno oo embi waan ogolnahay ilow gafana anaga waan qabnaa gafana ina lagu raacaan anag gafana waan qabnaa been ma sheegayno ilow jaflow township embigeedaan u baahanahay dhib fara badan baa marnay wax walaalnan karta malaho taag waan kuu taagannahay ilow been kuuma sheegayno gafana inaad nagu raacdo waxaad wadana aad baa un raacanyahay waxaan kugu wadna oon been aan kugu sheegayna waa embi eggaas haddaad heshood ka soo baxdaan inaad dariishadaha aad dilacanin obama been aad xirin balla inaad qaadaan kaarina suleymaan salaad aadan marka intaan horta intaan sii hadlin horta hal qaladaan rabaa inaan hooyaalkeen ka saxo hadda meeshan muhiimadda meeshan aan iskugu imaane waa qaladaadka hore inaan saxno samaaho marka qaladkii hore aan qalad dambe ku sixin buuqan inaan buuqno qaladaadka hore unbaan qalad ku saxayna waxuma hagaajinayno meeshan muhiimadda loo imaado waxaa waaye inaan isku dan sheegano samaaho inaan buuqno dan sheeg ma aha ayarko aan isku dan sheegno danteen aan sheegano walaalkeen isagana dan buu noogu imaa dantiisna aanoo sheegto bacdi berida ka maalin hadduu soo galona si danaheen uu noogu fuliyo samaho markaan dantiis u fulinno marka midda xigta midda horta walaalkeen runta mar walba libado wax libado ogiya waa inaan iska qarina maaha waa wiil culiyaan samaaha aniga haddan ila hadlaya wiil cowdaaqan yahay guriga la joogaa guri cowdaaq
محاكين إني ما أنت عليها إني عضق وعدو الله محاكين ما أنت إني ماشل إمام وأول عطيني ما سماه مركا إيجي مدى لقى سوق قطبه أنا وحي هاي ويل ريا حي ريا دان ديره مركا وحي هاي ويل ريا حي ريا دان ديره ما أنت مقالة ديها هايستا ريا حي وريا دان ديره هايستا سو صح ما هو يا قبنائه يا ام بي ايه ام سي ايال ايكا ويشتين ورتو حكومة موسيا هايستانا ده ربو بنان ايكا تقنوا هاي الدولة دي كرا والا هايستا سو ما هو مدى وامد أنا بحاجة هاي جماعة هذا دكتور سكون إياه يه فست إياه والد كيغا ويها سولجرين سلو بحيو سكون إياه باي ماته متحان كان سمينا وانيك اكزام ما قرأته last week أوقود دم بستارة طلب يا متحان كيغا registration كيس بودمانا يه صحيح قرأت ما مركا وحان روا إنا ميشن وانتا ميشن مركا أنس دقي سنو ميشن وانتا حاسكوغي ماته ماها عودة كلية ماها عوليان كلية ومدول باي جوكتا سماهو waxaan fahamsiinaya magaalada waxa la dhahaa codak kaliya dhargay codak naftinkoodu wuxuu dhaaray xeed dhargay reeyax aan naftinkoodu wuxuu dhaaray reeyadan dheeraad dhargay marka cid dhargtay waxaan ninka kursi ku fadhiyey maanta aan ahayn yaa niga fahamsiinaya wax dhibaatooyin aad baa u badan tahay hadaan soo gaabay dhibaatooyin aad baa u badan tahay walaalkay Nasir soo dhawow hadaan maanta imaatay waan ku sharfeena benna kuma sheegayno ilaahay baan ku xiranahay Quraan anaga waan ku siineynaa Quraan anaga waan ku siineynaa laakiin laakiin ala socota ma doonayno bari igan ku soo galino ha horta waxaan ku faraxsanahay hooyalkeena dhan inay horta qabiil ka tageen sababta keentana waa anaka mid baan ii sheedeyso two hafadan this area waa cosmopolitan booranta ajuraanka garraha dugoodiga sheekaysha bartiraha awdaqa awlaanka man dheere ay marsaba inta la xukuma inta la xukuma soo wax hadana qabiil isku goon karno aan dhig karnaa ma awdaq baana ama awlaan baana ama cadalaanay ma aha wax qabiil la xasuuq karno ma aha nuguna ma xasuuq karno qabiil anaga because kuuraha asaga IBC waa ku qoran qabiil kuma qorno ninka alla ninkaan dhana wax buu noqon karaa un baan kuuraha anaga siirina وحنا قلي كانوا وح قل ماله وح جويس ماله سو دي سو من موسكيا الله سبحانه جريجته مسيا الله سبحانه جريجته مسيا ده قاركو قبيل بلغوا حسوقا يا نتمنى هذا سو دو ورث ماشوا جور قادي قار سو جور قادي كسو دو ويلكم مقولة ناي مركو كويت تلامات دات كان واسيدي وكوشي هذا قبلها أنا أركيسو مع الويلشن دلني يراد قدام شديد تاجن damaan waxa jirta baahi baahisa hadii ilaahay uu ku qoro kursiga oo ku fariisato walaal aalam horta nin soo gali doona ilaahay ba og hadii ilaahay uu ku qoro oo ku fariisato isku day inaad qabiil ku dhaqanin oo qabyaalada ay ku qaadin isku day maartay dadka inaad baahidooda hanqaltiri karto إلهي سبحانه وتعالى أيي مهد أسوغناتي أو أنغو نبض أه حلقا نغو لكل مية دمانتين إن وحان هرت جعلان لها إنان آد يو آد وغو مهد عليو وغونا همباليو دوم مركة بيشة عوضاق يو إنت لها الماشاء أو مانتا مناسبة دن. مناسبة دن قروح ذا بدن نوفي دي وحان arintaas waxay igu boorisay markan arkay beesha dumarka awdaaq oo qabiil ka tagay waxay igu boorisay inaan qabaaisha magaalada degan aan baaq u diro kuwa aniga ka dhashay oo ku jiraan inay ayagana qabiil ka tagaan